السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وايد سلام دمانتين ardayda sida quruxda badan aad la socotaan waayahay maantana waxaan ku balanqaynay maadada af Soomaaliga waayahay hadduu ilaahay idmo wuxuu ilaahay naga garansiiyo baan isla arki doonaa inta kale jawraha waxa waaya insha Allah waan ku dadaalay marka sheekadan ku daafuraya aad arkaysiin isma gabe waxa uu ahaa nin dabeecad furan ilaa dhamaadka ila iskaafiso idan video siday akhriso waxaan markaas uu weydiinaya su'aalo waayahay su'aasha koowaad anigu waan ka shaqeeyay qaala ka bixi isma gabe shakhsiyadiisa waxaan ugu jawaabay isma gabe waxa uu ahaa nin dabeecad furfuran weligiina kama harin dan uu leeyahay su-aasha labaad wuxuuna yidhi ma qof xun ayay ahayd xalwo mise qof fiican xalwo saad sheekada ka dhadhaysan karto qof xun ayay ila naqatay marka waxaan yidhi xalwo waxay ahayd qof xun waayahay su-aasha xigta wuxuu leeyahay halkee buu gobolka ugu dhacay ismagabe ismagabe waxa uu gobolka ugu dhacay meel cidla ah waayo su-aasha kale afraad wuxuu leeyahay ismagabe waxay ugu jawaabeen qoyskii maxay ugu jawaabeen micnaha baxalwo markay casuumada la cuneen waa markaas waxay dhaheen waxaa tahay marti faxal deeqsi ah waayahay qayb xasan u gudbi doonaa hadduu ilaahay idmo isla soco wanaagsan iyo isla soco qurux badan wuxuu leeyahay qaybta labaad goobageli xarafka saxda ah waayahay su-aasha koowaad wuxuu leeyahay qaalinta geela marka ay rinto waxay ayadan dooro gashanayna ayadan dooro gashanayna soo dhaweysana marka horeeto waxaan leenahay 13 bilood waaye iyadaasaan goobo gelinayna waayahay soo soco su-aasha wuxuu leeyahay caasimadda waddanka Ethiopia iyo Kenya waa Kampala iyo Qaahira Nairobi iyo Kampala Addis Ababa iyo Nairobi Tripoli iyo Qaahira jawaabtu waxay la naqatay saxda tahay Addis Ababa iyo Nairobi waa ja soma hahey waa tasoolaysiin waa ja waayahay su-aasha xigto aan ugu gudbi doonaa wuxuu leeyahay Ismaaciil Mire waxa uu ku dhashay waayo Ismaaciil Mire intuu ku dhashay laascaanood ayaa markaasi ii soo baxday laascaanood ayaan markaa dooro gashanaya su-aasha kale taan sii soconaya abwaan maxamed cabdullaahi sangub waxa uu dhashay sanadkii cabdullaahi sangub wuxuu dhashay 1947 waayahay iyadaasaan dooro gashanayaa waan sii soconayaa xariir waxa uu ahaa nin haye xariir dhinace buu ahaa xariir ma nin firfircoon uu ahaa nin waayahay sabool ah aan dooranaya sabool ah uu ahaa nin sabool ah okay su-aasha kale taan sii soconaya gabayga fin yahay waxaa curiyey abwaankii curiyaha laga rabay hadraawi miyaa curiyey ma abwaanadan kaleeto keebaa curiyey jawaabta saxda ah waxa waaye cabdullah waxaa curiyey cali xuseen xirsi ayaa ninkaas soo curiyey waa kaas gadaal u jira cali xuseen xirsi makaadsade allah si fiican u xariiq waayahay wuxuu leeyahay cusmaan binu cafaan waxa uu ku dhashay magaalada tani waxaan dooranayaa daa'if aan doortay su-aasha kale cafwan xariiqada waayahay waa ka fakatay su-aasha wuxuu leeyahay magaca xaaska xiriir waxaa la oran jiray waayo magacyadan mid ka mid ah waaye isku eg kee waaye marka xaba miya xalimo miya xalam miya xamdi miya magacani magacyada hore Soomaaliya qurux badan xalan aan lii jiray ilaahay waxa waaye ha ka waraabiyo jannada firdawse dhamaanteena naga wada waraabiyo ay halkan waa buuxinaynaa hadduu ilaahay idmo waan buuxinaynaa wuxuu leeyahay su-aasha koowaad waa hoggaankii u dhexeeyay ereyada ee weeraha ku jira ama tixaha maxay yihiin waxaas waa xiriiriyaal su-aasha marka xiriiriyaal galaysa halkaas xiriiriyaal kuwaan siinaynaa waayo su-aasha xigta waxaan leenahay waxaa loo adeegsadaa in ay cadeyso ama wax ka sheegto magaca iyo magacyaalka soo sifeeye ma ahayn kaas sifatayeed waa kaas sifatayeed number 2 halkaas siinaynaa miigu diidaniina muleynaya sifatayeed waa saxan tahay su-aasha kale wuxuu leeyahay haddaan akhrino waa qayb ka mid ah qaybaha hadalka ee naxwaha af Soomaaliga Newton labaan ugu shakiyay adinkan waad ka ila arki kartaan shardiilay haddaan dhahno hadda shardiilay aaway waatan 3 geli waana mid kale taa jirto oo iyadana qaybaha hadalka naxwaha ka mid ah iyadaas marka wax yar ku qalday laakiin si adika dadkii qaatay adika kala saaraya okay su-aasha farad wuxuu leeyahay waxaa lagu bartaa erey kasta naxwaha ahaan qaybta uu ka tirsan yahay su-aasha farad waxaan taabahaynaa qaybaha hadalka ayaan leenahay qaybaha hadalka waatana 4 waayahay su-aasha xigta wuxuu leeyahay waa farac ka mid ah qaybaha hadalka ee naxwaha af Soomaaliga waatana iyada tan waaye astaamaynta may noqonaysaa mise adinka idin daayay laakiin
أنا سؤال شناد سما waxaan aqrinayno iga fiiri su'aal shanaad waa farac ka mid ah qaybaha hadalka ee naxwaha Soomaaliga tan waa magacuyaal caadi waa be tan magacuyaal waa iska dhaaf soo qaad magacuyaal waa taas shan nadiif ah si halkaas okay su'aasha lixaad waa marka wuxuu leeyahay waa qayb ka mid ah qaybaha kala duwan ee naxwaha waana calaamadan si gaar ah loogu daro marka wax la qorayo si loo kala dhex dhigo weeraha ee astaamayn war waa saxana taas waa astaamayn si nadiif ah u keenay lixdaas halkaas geli okay ama maxay lixdaas aan qorantay naga tir lix nadiif ah la rabaa qurux badan hey waa ka saar way halkaas aan uga baxnay soo soco hoosan ugu dhacaynaa hadduu alla idmo waxaa la rabaa yaa fal gudba ah yaase falma gudba ah way waan arki doonaa adinkana waa la shaqayn doontaan aniga waxaan falma gudba ka dhigay koowaad iyo waxaa kaloo falma gudba ka dhigay afaraad okay labadan kaleeto ee ah labaad iyo saddexaadna waxaan ka dhigay fal gudbe adinkana ila fiirsha hadduu ilaahay idmo waayahay waa soo soconay hoos u sii soconaynaa welito waxaa markaas aan leenahay halkan aan markaasi goobo gelin maahan isku aadin waaye isku aadin waayahay halkaas la isku aadin doonaa waa idin soo dhaweyn doonaa nambarada adika waxaa haysatiin PDF-ka aniga nambaradaan gelin doonaa halkan nambarkaas kor wax gelayo waayahay waan ka shaqeeyay saad arkaysaan qaabkaasaan uga shaqeeyay waaya number 1 waxaan siiyay caad waxaad arki kartaa number 1 meesha ku yaalo daruur khafiif ah number 2 sabool waa faqiir number 3 waxaad arkaysaa biiri number 3 biiri waxaad arkaysaa waxa waaye camir milaal waayahay number 4 waxaad arkaysaa abaabi number 4 kaleas meeshaani number 4 waa cunto barasho abaabi cunto barasho number 5 بلدوس وحوليها نمبر شمان كفيري وعاقف نمبر لح عاجز وحوليها وهسي نمبر تضبط آرن نمبر تضبط كان كفيري ودا يرتقيلا وايا أي نمبر تضبط بور صما آرن أوكي بور نمبر سديد بور هباس أما بص نمبر سجال وحوليها عابي مج نمبر سجال حلينا كالما نمبر 8 بوج أما مجنا وحلينا نمبر 8 بالك بوجا حفلة إن آد إلى فهمتين أرنا مركزي أركا كرتان قاب كانوا شقيين لابو كو أفر سدح لح شن سديد تضبو طوان سقال ويا هاي أنكسي سعنو هل كان حوليها قيبت الشنات قبل فيني هي قر شنتا صدر أوجه رئيسو ويا قبل كان أدين كادين دافع يا وقبل إن مركزي بوجا كيالو فيني هي دي مركزي أن وحجر أدين كاكتا تابتو قبل حوليها هاي فين هي أضاء ولا لا يوهن الصدي الله صمد مقلي فين هي أضاء ولا لا يوهن الصدي إلا إيشان توجه رئيسات قري دون تبوق هذا كفيل سو قراء عايز كسكداف نيوين سكدك جبر وين سكدك هل كامر يزوج عليها قيت لحد عريس على غار وعريس أديك أنا غار وعريس كان إن لقاش شقي هذا قلط بطن إنه كقر عريس إيمان كهوس كحسن ميت كمية أديك الدورة kii kula qurux badnaadaay mid kala baxso anshaxa wanaagsan sidoo kale muhiimada ay leedahay sadaqada sidoo kale faa'iidada waxbarashada iyo muhiimada ay u leedahay dhalinyarada laga rabo ma ka maqan waayahay waxaana ka qoraysaa 10 sadar kama badin kartid mana ka yareyn kartid 10 ka sadar ka qoraysaa haduu ilaahay idmo waayahay arday halkaas aan ku soo keenaya maadada af Soomaaliga halkaas ku soo gabagabowday waxa markaas inoo xigi doona maadada xigta يين قندون تان سك قياسنا واه في صوماليا صلاة به روح عندي دبل كيد وصل الله وانا هو في صوماليا صلاة تي عن كسرنا هو في صوماليا قيتنا وكش قيسين به لابو وابري مصبر وطبعا وفي عهد بيكون وكش قيسين هي وهي يعني كذا أنا كسر قيسين سمينها وهي صصعو مادة الصومالية يا كحيجو ساينس هدو إلهي إدمو مادة أساس كسو ديارين دونتان هدو الله إدمو وايتان إيا كل نتو دنبو سيدان كو كل مدونا نبادي